dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa sheegtay in lacagdhan 1.6 milyan oo dollar ay ku maalgelinayso dhallinyaro kasoo kala jeeda qaar ka mid a gobollada somaalilan oo ay ka mid yihiin togdheer, awdal iyo sidoo kale maroodije. Haddaba aqoon-yahan Mustafa Xasan Maxamuud oo la hadlay telefishinka Star ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Soomaaliland. Arrintani waxay noqotay shalay toole markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hadlay arrin dhallinyarta Soomaaliland ku noqotay maxaan ku dhahdaa ay la yaabeen marka waxay ila tahay arrintan uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu dhallinyar Soomaaliland ka timiday ayaan maalgelinta dhallinyarta Soomaaliyeed ku daraya. Waxay ila tahay inay daandaasiyadii hore la mid tahay oo wiilka hore waxaan arkaynay raggii hargeysa duqeeyay markii anagoo yareereen isagu dee imiga isa soo dhigay bidka inuu yidhi saxbeed in hargeysa la duqeeyo. Waxay aan u aragnaa ka dhallinyar ahaan ka aqoon ahaan in ay tahay dandaasigii hore iyo magaraasa dhibaatooyinkii hore Soomaaliland lagu hayay. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya baaq baruntay, waxaa leeyahay Soomaaliland 30 sannadood oo aan jirnay ayay jirtay, hal mana noqonayso. Hadday ictiraaf laato iyo hadday heshana way jiraysaa. Waxaan leeyahay wada dhalashada iyo ehelnimada ha ku dilina, waxaan soconin. Baaqa kalena u diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaa leeyahay dhallinyartii Soomaaliland cid baad u xilsaartay arrimaheeda oo ugu horreysa wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, wasaaraddii shaqada, xafiiskii shaqo qaran, sanduuqii dhallinyarta madaxweynuhu ku ballan qaaday in laga shaqaysiin doono. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadkii dhallinyarta aad u xilsaartay dib waa in laiskugu noqdaa oo laisla xisaabtamaa. Hay-adahan hadda maalgelinta bixinayana waa in Soomaaliland dhallinyarteeda wixii lagu maalgelinayo waa in gooni looga dhigaa. Arrimahan inay sii socdaan maaha. Madaxweynaha, waxaan leenahay ciddii dhallinyarta aad u xilsaartay, institutioni dhallinyarta aad u xilsaartay arrimaha bulshadu waxay noqdeen qaar gaabisa. Xariir koosaar telefishinka Star, Hargeysa.